wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii horay ayaa madaxdii iga horreysana uga faalootay uga warantay. Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow uma ekeyn runtii. Howl uu meel fiican soo gaartay ayay u ekeyd, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiin oo waa la sii wadi doonaa, waa la sii dhammaystiri doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Maxamed Xuseen Rooble oo runtii hoggaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeenni. Iyada oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fariisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay. Sida kommunikega ka muuqatayne, waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaan ku yidhahdaa raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan degenaanshiyo siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii alle, iyo sharciyad xoog leh oo ay ka dambayso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo maxaan ku yidhahdaa dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alle yiraah. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga miro dhali karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha. Waxaa laga hadlayo mustaqbalka ummad dhan waaye, laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqe iyo qof rabitaankiis iyo qofaf rabitaankood iyo muxuu ahaay laguma go'aamin karo. Waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabda'iyan in laysla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, wax qaba, ra'yi qaba, in la dhegaysto, lala fariisto, laga qanciyo waxa uu qabo, ama waxa uu la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn. Laakiin ma jirto haddii aan la yidhaahdo maxaan ku yidhahday isjujuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaan ku yidhahday colaad wax ku raadin, intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimid waayihii colaadda iyo maxaan ku yidhahday xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaanshaha ayaa lagu jiraa. Waan ku soo caanmaalnay horay, haddana waa ku sii caanmaali doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda' muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay. Haddii aan la yidhaahdo iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkuba bixinayaan, haddana duruufaha jiraahi mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii aan la yidhaah. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan madaxdii mas-uuliyiintii maanta halkan muddada dheer saacadaha dheer wada fadhiyey oo wadahadal ku jiray. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ku seexdaano haddii aan la yidhaah inta dhimanna. Waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale kusoo dhammaystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii aan la yidhaah. Ilaahay idinkiis mar kale hambalyaan leh dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaad.